qoomiyad ahaan waa canfar marka eritrea markay degaan waxaa la yiraahdaa loogu yeeraa soomaalida casab bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeeni dhabkaadal qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa dhinaca deegaanka canfarta shalay waxaa booqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka ethoobiya master dhamake mukanan kaasi oo booqasho ku tegay magaalada samara ee deegaanka canfarta sidoo kale xogaan halkaasi ka helayna waxa ay sheegayeen in toddobaadkan ay ciidamo eritriyaana oo kasoo jeeda qowmiyadda canfarta oo ilaa 200 ka kooban ay kasoo goosteen dhinaca eritriya islamarkaasina ay ku sugan yihiin ama ay soo gaadheen deegaanka canfarta ra-iisul wasaare dhamake mukanan ayaa magaalada samara iyadana sidoo kale shalay kula kulmay taliyaha ciidamada badda ee waddanka eritriya arrimahaasi ayaynu eegi doonaa waxaa ila jooga saaxiibkay guuleed ibraahim alifle taariikhdu waa 5 June ee sannada 2022 guuleed soo dhow waa mahadsan tahay saaxiibkay nuur daawadayaasheenna waa salaamayna way ballanta waxaad ka warantaa dhamaka mukanan samaaru tegay taliyaha guud ee ciidamada badda ee waddanka eritriya oo isaga laftiisu canfariyaba halkaas kula kulmay sida la sheegayo ciidamo horey usoo goosteena waa jireen bal umuurahan say isu saaran yihin aada baan markale u mahadsan tahay nuurow hawshan ama arrintan hadda ka taagan booqashadan dhamake mukanan qaybab kala duwan iyo siyaabo kala duwan ayay warbaahinta dalka ethoobiya ay u sharaxaysay saacadihii lasoo dhaafay dhamake mukanan markii uu tegay deegaanka canfarta wuxuu tegay samara kow waxaa horta calaamada su-aal saaray ama shaki weyn ka muujiyay dhamaka mukanan booqashadiisa dadka soomaalida ahee arrimaha ethoobiya aadka ugu dhunduleela waxaana la ogaa inay xiisad ay ka jirtay labada deegaan ee soomaalida iyo canfarta calaamada su-aashaasu marka sidii loo dhigayay maysan noqonin laba arrimood oo qolana qolada dowladda iyo waftiga dhamaka mukanan ay warbaahinta u sheegeen arrin kale oo hoose oo hadda soo baxaysana yaynu ka gelaynaa labada dhinac waynu u dhigaynaa dhamaka mukanan aan ku horeyno wuxuu sheegay in uu u tegay deegaanka canfarta in uu booqdo xuduudda deegaanka canfarta iyo tigreegu ay wadaagaan waxaa jirta bar kontarool oo ay dowladdu u cayantay in ay gargaarka bini-aadannimadu ay ka galaan halkaasi in uu halkaas booqdo islamarkaasina uu dul meero waxyaabaha ka gelaya deegaanka tigreega iyuu inuu u tegay ayay sheegeen qoladan dhamaka mukanan la socotay iyo warbaahinta dowladda dhankeeda u janjeedha waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mida in badeecooyin qaar oo aan la ogolayn in tigreega ay u gudbaan uu kor meerayay sida shidaalka oo kale oo aan la ogolayn inay u gudbaan deegaankaasi tigreega waxaa kaloo uu hoosta ka xariiqay in hay-adaha gargaarka ay isla ogolaadeen in 200 oo baabuur maalintii ay u gudubto dhanka tigreega oo mucaawino sida iyo taziilaad kaleba marka waxyaabaha mamnuuca ah iyo sida hawshaasu ay u socoto bartaasi kontarool ee laga cunaqabateynayay deegaankaasi tigreega inuu u socday yay sheegayaan warbaahinta dhanka dowladda u janjeedha dhanka kale haddaan ka fiirino waxaa jirta arrin miisaankeeda leh oo aada u culus oo aada ay warbaahinta ethoobiya u qaadaa dhigayso oo ah in ay jireen ciidamo canfara oo eritriya u dhashay oo ka tirsanaa ciidanka militariga eritriya oo maalmo ka hor kasoo goostay halkaasi yimidna deegaanka canfarta qoomiyad ahaan waa canfar marka eritriya markay degaan waxaa la yidhaahdaa loogu yeedhaa soomaalida casab magacaasay wataan ee canfar ma wataan markay eritriya joogaan laakiin qoomiyad ahaan waa dad canfar ah ciidamada eritriya ka tirsanaayeen waxaana la leeyahay waxay kasoo horjeedeen oo ay ka biyadiideen duulaan mar kale la qorsheynayo haddii wadahadallada iyo miiska dushiisa lagu fashilmo oo wadahadalladan ay fashilmaan duulaan mar kale la qorsheynayo yay kasoo horjeedaan baa la leeyahay ciidankan canfarta ee asal ahaan canfarta kasoo jeeda eritriyana ka tirsan waxaa daba socday marka ciidankaa soo goostay ee arrintaa ka biyadiiday in dagaal mar kale lagu qaado tigreega taliyaha ciidamada badda ee eritriya major general maxamuud maxamed karakiri baa la yidhaahdaa ninkaas oo ciidamada badda ee eritriya haysta yaa isaguna deegaanka canfarta yimid isla maalinkii uu dhamaka mukanan uu yimid isaga laftiisa waa canfari marka wuxuu daba socdaa baa la leeyahay
sidii ciidamada 500 gaaraya ee Eritreaanka asal aan fariinta ah dib loogu celin lahaa wadankooda si talaabo sharci ah ama sharci waafaqsan looga qaado oo maxay tahay talaabo sharci ah dawaacida dawladoodi ka soo goostay oo soo amar jiiday Soomaa laakiin Eritrea waa ognahay waa sharciiga ka jira maxay wali ma sharciiga ki adduunka ugu adkaaba ka jira oo hal nin gacanta ugu jira sharciiga qoran ee lagu kala baxay maxkamadaha la daba wareegay yaa waroomba ama hal laay ama sidoo raba ugu taliye laakiin wuxuu ninkan hadda daba socdaa in ciidamadaas dib loogu celiyo Eritrea damaka mukanan marka arintaas ay ka wada hadaleen oo ay islaam kulan bay yeesheen dhamaka iyo jananka iyo jananka iyo saraakiil kale oo Eritreaana kaliya ma sanayn jananka iyo saraakiil kale oo Eritreaana ayaa la socday waxay ila ka wada hadlayeen baalay booqashada dhamaka mukanan ee aan farta deegaanka aan fartana ay sal u ahba in arintan laga wada hadlo iyo ciidamadaas soo gadooday sidii loo celin lahaa ciidamada tiradooda ma la sheegay ha waxa la yeeyay 500 askari ay gaarayaan oo ka biyadiisan in markale hawl uu dhig ku daato oo gobolka Tigreega lagu qaado halkaasii lagu qaado marka si kastaba ha noqoto in marka aad fiiriso warka ay dawladdu sheegaysay ah in loo tagay in la hubiyo bartanka control ee ay ka gudbayaan gargaarka binaadnimada deegaanka Caanfarta iyo dhankan kale warkan ah in ciidamada Eritreaana hoos u carooday oo Caanfarta yimid oo asal ah Caanfar ka soo jeeday la celinayo waa laba war aan isku jahaa u soconin marka waxaad moodaa wax badan oo la qarinayo inay ku gadaanayeen safarka dhamaka mukanan ee deegaanka Caanfarta uu ku yimid way laakiin marka aan eegno ciidamadan arintooda mise dawladeed baa loo wada xaalayay markaas mise qaabkee loo wada xaalayaa dabcan dhamaka mukanan waa ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka Ethiopia ahna wasiirka arrimaha dibadda marka deenin title-kaas markuu meesha marayo dabcan laba dawladood baa looga wada hadlayaa laakiin dhigiisa ma soconin xagee tar ma soconin laakiin waa laba dal oo xulufa ah oo dagaal ku wada jiray wafti ka socday marka Eritrea markay Caanfarta imaadaan isaguna uu yimaado tafaasiil dheeraad ah lagama bixinay dabcan qaabka wada hadalku ahaa iyo waxa laga wada hadlay toona ciidamada waxay ku sugan yihiin ciidamada gudaha deegaanka Caanfarta ay ku sugan yihiin ilaa hadda ay ku sugan yihiin hubkood ma wataan soo ciidamada si gaar ah u sugan yihiin meesha Eritrea hub la'aan arman laga soo bixin arman furinta gal taayo si kastaba ciidankan wali deegaanka Caanfarta ay ku sugan yihiin gadoodka ay arintaa ka gadoodsanayeen meesheedii bay taala dawladda iyo waftigan dawladda Ethiopia ka socday ee ra'iisul wasaaraha ku xigeenka oo gaaminayay iyo kuwan Eritrea ka socday ee meesha ku kulmayna waxa ay si hoose uga wada hadleen iyo waxa ay isla garteen in la celinayo iyo in sidooda loo deynayo ma warbaahinta lama wadaagin laakiin xogaha sirta ee soo baxay waxay sheegayaan arintaas oo waayahana la hadalhayay waa tii intii wada hadallada hadda aysan rajada yeelanin ay saansaan colaadeed ay jirtay Tigreeguna ay ku hanjabayeen in ay xoog ku furan doonaan wadooyinka gargaarka binaadnimada inta ka badanna aysan sii sugi doonin meelaha qaarkood oo gobolka Tigreega gudihiisa ana ciidamada Eritrea iyo kuwa Tigreegu waa kuwa isku farasaaray galbeedka Humeera iyo dhanka Suudaan iyadana waa tii ay dagaaladu ka dhaceen marka saansaankaasi colaadeed wuu jiray intaysan wada hadalladu rajada yeelan hadii marka ay sidan u sii socoto oo wada hadalladan aysan wax fiican durba ka soo bixin waxba ma aha inay hadana dib colaadu u bilaabato marka xogtan hadda soo baxaysa waxa iftiiminaysa waxa weeye ciidanka Eritrea inay og yihiin qorshahaas ballaaran ee ka dambeeya wada hadalladan ay fashilmaan ee duulimaadka u qorsheysan labada dawladoodba Eritrea iyo Ethiopia oo qorsheysan yaa halka ka soo ifafaalayo ka soo baxaya Caanfartuna ay diidan tahay in mar dambe ay weeraro iyo dagaalo aysan natiijadooda ogeyn khasaare badan inay ka soo gaaraya ay mar dambe iska galaan inay diidan tahay halka ka soo baxaysa marka ciidankan waxa loogu tolay waan arki doonaa in la celiyo iyo inay bartooda lagu maslaxo kolley waa isfahmayaan waa rag xulufo oo wada socday wixii xog ay ka soo baxay dadkeena waa la wadaagi doonaa jananku isagoo ma wuxuu la kulmay sida xog uu sheegayaan dhamaka mukanan iyo waftiga Ethiopia-ka mise ciidanka laftiisa uu arkay maya ciidanka uu arkay laynooma sheegin laakiin deegaanka Caanfartana mas'uuliyiintooda wuu la kulmay
دمك مكنن يوفتيجن هير فضرالة السعودية ولا كل مي وحاي هاست كحرقين إسلام مالجينا هذا فهند يا رادا لقمة هاي هذه أدب معصية هاي صاحبك يقول دبران هلف لو حوار يا كسوة كردي بيان إن كلو ذاك دونا أنت سانكوسو جب جبي يقضب كنتني كلن ضمبي وحان دلنا عيني بتجلي